kulan ballaaran oo si weyn loo soo agaasimay oo ay isugu yimaadeen beelaha deegaanada suuraha saaxil ilaa togdheer ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa ka qabsoomay magaalada Stockholm ee caasimadda waddanka Sweden. kulankan oo ujeedadiisu ahayd beelahaasi in ay taageero aad u ballaaran ay u hayaan musharaxiinta xisbi qarameedka kulmiye ayaa waxaa halkaa ka hadlay kasoo qaybgalayaashii iyaga oo ku nuuxnuuxsaday baahida loo qabo in si weyn loo taageero musharaxiinta xisbiga kulmiye tartanka madaxtinimada jamhuuriyadda Soomaaliland. oday xarbi ayaan ku soo dhaweynayaa Sultan Xarbi oo ah gudoomiyaha beesha maanta halka ku shiraysan dalka Sweden oo loogu doortay shir ka dhacay intii Stockholm midaan weyne xagga ayuu shoobinay beesha ku yeelatay insha Allah marka aan soo dhaweeyo waxay beeshani ay isku raacday oo go'aan ku gaadhay inay marka ugu horeysa dalka Soomaaliland ka go'an tahay wanaagiisa inay ka shaqeeyaan marka labaad in ay dantooda gudaha iyo dibadba ay u midoobaan haday waxbarasho tahay waxa iyaduna lama huraan oo marna aan la halmaami karin oo muhiim oo nin waliba uu dareensan yahay in nolosha siyaasadda iyo nolosha kale way isku tiirsan ma kala haraan waxay beeshan isku raacday inay xisbigooda kulmiye iyo dawladdiisaba hadii jeer garab taagnaadaan khaasatan imika oo ay kaba harsan tahay doorashadii wax 2 bilood aad uga yar isla markaana waxa ay tari karaan maadaama ay yahay inta badan iyagu cod bixin kareen waxay bixin karaan wuxuu yahay in muraaqibiin ku dadaalaan inay kalo ay ku dadaalaan ay jeeb gacanta geliyaan oo wixii dhaqaale ay ku tari karayaan ay isku taxalluujiyaan kuna taageeraan xisbigooda iyo musharaxooda iyo madaxweyne ku-xigeenkooda musharaxa islaamka labadaba taas ayay go'aan ku gaadheen kana go'an aanay una labalagoodineen maanta inteena halkan runtii isugu timid waxa weeye deegaan aad iyo aad u ballaaran oo runtii aanu ku faano oo suuraha ilaa saaxil ah bulshada ku dhaqan ayay maanta intani ay dayran tahay ujeedada maanta la isugu yimid ee reerka baaxadda leh ee idin sheegaya isugu yimaadeen muhiimadiisa iyo khulaasadiisu waxay tahay sida ay hal meel kaliya uga soo wada jeedaan wax kasta oo danahooga ah wadanta maanta ugu weynayno halkan u joognaa waa taageerada aynu la barbar joogsanayno musharaxeena mujaahidkeena madaxweynaheena mustaqbalka Muuse Biixi Cabdi talabaad leeyahay baahay waxa weeyaan okay xisbiga ka tirsan xisbiga aragtiba ku taageernay ma aha nin jaahila oo meel soo taagan inuu geeyay kursi ما dadka marka aan goyn lahayn daadil soo sameeyay waxaan geeynaa aqoonyahan ka aqoon badan dhamaan inta la tartamaysa maanta waxay u baahan tahay in aynu dhaqaale ku taageero oo si ay isaga ugu wadaagno marka qodobka ka hadlaya waxa weeye guddi hal sameeyo maanta dadka hal qoro liis sababkeena looxaadka Sweden waxbaynu bilaabi karnaa laakiin waxbay ma qaban karo hab nidaamsan oo guddidaas ka shaqeysay oo discipline leh aynu waddanka oo dhan si degdeg ah u marino dadka lacagta lagu qoro waxa runta la isku sheegay arrinka ugu muhiimsan loo fadhino waa dhaqaale xildhibaanka dhameeyay inta la bixiyo lawlaadkii baan bixinaynaa si loo rabo bixin jirnay anoo waliba u fadhiya gudoomiyaha inta saraakiisha xisbiga kulmiye gooriga ayaan la garab taagnaa u sabixi maalkayga muruqayga imika oo 3 jibaareen taageeradeena aad wala beeshin halka joogtaan ka mid tahay dhaqan baa leeyahay la ku yaqaano sharaf leh hortu dad Soomaalnimada iyo qaranimada idinka dhisay deegaanka ugu badan idinka degan waxaad tihiin maanta inaad dhistaan musharaxiina ceeb maaha laakiin waxa aad bariyaad ugu fogaanaysaan waa dhaqankaad leedihiin iyo Muuse leeyahay beritoole waxa soo wadaan madaxweyne ayaan dadka kala aanin cid kastana way ogtahay laakiin maanta inaad dhisaysaan xaq baad u leedahay inaad dhistaan berina aad ugu fogaataan arrin ku cusubna maaha dagaal baad soo dhisteen dadku soo doorteen waxaa ballan qaadaynaa madaxtooyadii agagaarkeeda inaan inagu arki doonin karkarkeedu waytaasi laakiin maanta waa dhisaynaa maanta waynu dhisaynaa maalkeenu bixinaynaa maanta waynu garab taaganahay
haddii ay tahay waxqabad iyo hadday tahay taageerada maanta aynu la garab taagannahay musharaxeena mujaahid muuse biixi cabdi way soo bilaabantay shirkaasaanay ka soo bilaabantay waana ajanda buu lahaa waxa la sameeyey ila dhaqaale maanta waxa laynooga baahan yahay runtii anigoo xagga dambe ka qaadan doono haddaynu nahay beeshii haddaynu nahay dadkii dalka aan idhaahdee xisbiga kulmiye ama musharaxa maanta xaqiiqatan wuxuu inooga baahan yahay si dhaba oo cad oo waaqaca inuu fahmo ninkii jiray muxuu yidhi dulmaabahee jamtaan kaa qaabuun urur aynu isu nimaadno kulamo aynu isku nimaadno oo aynaan gaadhin go-aanka iyo gunta iyo goolka aynu leenahay waxba yahay weyaan waxaynu leenahay aynu halkanu nimi waynaynu cududeenna midayno iskaashi samayno ilaahay dartiina isu kaashano dembigana ilaahay aan ka magan galno inuu inaga dhaafo xumaantiisa dhammaanba waxaan idin leeyahay walaalayaal anigoo magacay ku hadlay Siciid Cabdullaahi waan idin soo dhaweynayaa gacmahan isqabsano yayna noqonin kulankani kii noogu horreeyay ee aynu iskugu nimaadnay aynu ku kala dhaqaaqno joogta aan ka dhigano insha Allah annagana dadaalkayga intaydii soo qaban qaabistay halkaasaan ka sii labalaabanaa waxaan jecelnahay inaadna garab gashaan oo aad nagu taageertaan maanta waxbay noo yaallaan waxay noo yaallaana waa inaan gacmaha isqabsano oo maxaan ku dhahday maanta dee nin baa sharaxan ambase la doonaya maanta inaynu garab gallo inagoo isku duuban haddii wadankii aynu joogno iyo haddaan halkan joognaba waxaa kaloo maanta leeyahay calaashaan inagu maanta ma nihin kuwii codaynayay ee codka taageerayay maanta waxaynu u baahanay garab istaag aynu garab istaagno kulankan ayaa waxa uu ku soo dhammaaday jawi farxad leh iyada oo ay beelahaasi ay ku ballansan yihiin in ay kulamo kale isugu yimaadaan si loo dardargeliyo howlaha xisbi qarameedka kulmiye dalmar telefishinka qaranka Somaliland Stockholm Sweden